Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan kusoo jiray jabtarkeenii government intervention oo ahaa waxa weeye saameynta uu suuqa ku yeelan karo dowladda ay suuqa ku leedahay. Ilaa afar qaab baynu soo sheegnay inay waxa weeye dowladdu saameyn ugu yeelato suuqa. Waxaa marka kow ka ahaa indirect taxation. Indirect taxation baynu maanta qaadanaynaa marka. Indirect taxation muxuu yahay? Tusaale waxaan u soo qaadanay nin ganacsada ah wuxuu kala soo degayaa dekedda Muqdisho dhar kala soo degaya. Marka shaati uu kala soo degaya tusaale ahaan dhar shaatiya halkii shaati costigii loogu keenay halka loogu keeno kharashaadkii dhanaa oo kaga baxay waxa $5 isna $3 buu ku darsaday beeniri. Marka dawladda baa waxay tiri cala shaati waxaan saaranay $2 baan saaranay. Marka adigu aad ka gadanayso ganacsadii wuxuu ka siinayaa waxa weeye $8 buu ka siinayaa mise $10 dabcan wuxuu ka siinayaa $10 oo waxa weeye $3 uu saartay dhehimaayo waxa weeye $2 baan dawladdu u goynaya taxation maadaama ay saaratay $1 oo macaashan aan qaadanaya saa sameeymaaye $3 oo macaashka ah waa ku darsanayaa $2 oo dawladana uu ku darayaa waxa weeye hadhow lacagtada wada bixinaya $10 ba marka shaatigiisa uu gadatay. Marka indirect taxation waa qaabka adigoo waxa weeye si toos aan akoonka ama waxa weeye xarunta dawladeed aan lacag taxiyaadan u geyn ba waxa weeye haddana taxation waxa weeye dawladda siinaysa lacag cashuur siinaysa oo qaabka aan loo jeedin ba ku siisay $2. Waxaan niri maalin kastana waxa weeye cashuur aan loo jeedin oo qaab indirect ah been dawladda cashuur siina. Okay, qaab noocee marka waxa weeye dawladdu waxa weeye saameyn suuqa ugu yeelataa iyadoo isticmaalaysa indirect taxation. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa beeraley waxa weeye shirkad beerta waxa weeye sarreenko kaleeto. Shirkadaas waxay soo saartaa ilaa 5,000 oo kiish bay soo saartaa oo sarreena. Halkii kiish marka $50 bay suuqa ku keentaa oo ku iibisa. Marka dawladdii baa waxay tiri waxa weeye waxaan rabnaa inaan ala kiish noo saarnaanin waxa weeye $10 aad noo saarnaanin. Okay, markii ala kiish $10 la saaray marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaysa in alaabtii qaaliyowdo waxa weeye ala kiishkii $60 tagay. $60 hadduu tagay kiishkii waxayna soo qaadanay waxa weeye goortii shirkadii waxa weeye suuqa alaab keento alaabtii haday qaaliyowdo in waxa weeye iibsigiisii hoos u dhaco. Marka maxaa dhacaya in dadkii sarreenka iibsanayay ay yaraadaan maadaama halkii kiish $60 la siinayo. Marka dadkii waxa weeye galleey wax kale gadanayaan marka waxa dhacaysa in yar ay gadato sarreenkii in yar dad yar ay gataaneen oo awal hore intii la gadan jiray in aan la gadan hoos u dhaco. Sidoo kale waxa dhacaysa hadii marka intii la gadan jiray aan la gadan dadkii beeraleyda maxay sameynayaan dabcan waxa weeye awal hore 5,000 baa laga gadan jiray hadda se waxa weeye 4,000 baa laga gadanaya. Marka waxay sameynayaan iyana suuqii 4,000 keenaan ilaa 3,500 hadii laakiin waxa weeye inta suuqa soo galiyaan ilaa 1,000 xabaan laga iibsanayno iyaga khasaare marka yana marka waxay ku khasban yihiin inay waxa weeye hoos u dhigaaneen wax soo saarkooda. Marka dawladdii saameyn waxay ku yeelatay in wax soo saarka hoos u dhaco in wax soo saarka hoos u dhaco in waxa weeye badeecadii waxa weeye qaaliyowdo in waxa weeye iibsigii badeecadaasuna hoos u dhaco oo waxa weeye price-kii awal hore dadku ganacsatadu waxa weeye 50,000 bay suuqa keen jireen 50,000 waa laga iibsan jiray $50 ba laga iibsan jiray hadda se waxa weeye sidii ma jiro. Marka qaabkaas indirect ahaan goortii indirect tax laga hadlayo qaabkaas dawladdu waxa weeye saameyn suuq ugu yeelatay in alaabtii qaaliyowdo in waxa weeye consumer-iskii waxa weeye dadkii iibsadayaasha hoos u dhacaan in wax soo saarkiina hoos u dhaco maadaama wixii la iibsanayay hadii wixii la iibsanayay hoos u dhaceen dadkiina waxa weeye alaab badan suuqa keeni maayaan waxa weeye in yar bay keenayaan oo laga iibsanayo. Okay, indirect taxation muxuu yahay halkan waxa weeye indirect taxation waa taxation kaas oo waxa weeye uu saaray dawladdu ay saaray qofka waxa weeye goods and services ka iibinayo oo adigoo waxa weeye waa last consumer oo adiga waxa weeye iibsaday oo waxa weeye shaatiga iibsado last consumer oo isticmaalaya. Marka qofkaas ay dawladdu waxa weeye dawladda cashuurta ay ka hesho weeye ama waxa la cashuurta ah inaanu waxa weeye qofku
cashuurta dowladda si toos aadan ugu shubin ee waxa weeye gacan kale waxa weeye u sii madha sida ganacsiga oo kale ama waxyaalo kale u sii madha. Okay, marka awalka hore waxaan niri price-kana la siinay, price-kan baa waxa la siinay galeyda sarreenka la siinay oo kale dadkuna waxa weeye intaas iibsanayeen, dadkuna intaas iibsanayeen ilaa intaan iibsanay. Hadda maxaa dhacay in waxa weeye qiimihii iyadoo price-ka la siinayo dowladdii tiri waxa weeye inta ay ugu daraan aniga $10 kale igu dara. Marka demand-gii iibsashadii waa hoos u dhacaysa, dadkiina maxay iibsanayeen ilaa intaan iibsanay, awal kore intaan iibsan jireen haddase ilaa intaan iibsanayeen. Marka maxaa dhacaysa haddana in supplier-kii isna waxa weeye in yar soo saaro iyadoo intaan loo baahan yahay, iyadoo waxa weeye intaan loo baahan yahay ilaa intaan ma soo saari karo. isaga nafkiisa waxa la rabaa waxa weeye inuu waxa weeye wax soo saarkiisa hoos u dhigo, soo saarkiisa hoos u dhigo inta awal kore intaanu gadi jiray oo waxa weeye wuxuu ku gadi jiray lacagtaanu ku gadi jiray, haddase waxa weeye intaana la iibsanaya. Marka waxa dhacaysa inuu intaan soo saara. Marka halkan waxa weeye dadkii wax iibsanayay baa lacag la dul saaray, dadkii wax iibsanayay baa lacag loo dul saaray. Halkan waxa la dhahaa consumer burden baa la qaybtan bluega. Halkaana waxa weeye waxa khasaare ku galay waa ganacsatadii dadkii shirkadda wax soo saaray iyagoo waxa weeye price-kana marka iyana ku soo saarayaan oo intaan waxa weeye iyana waa khasaareen. Awalka hore waxa weeye waxay sameyn jireen alaab badan bay soo saari jireen, haddase waxa weeye alaab yar bay soo saareen ilaa intaan ay soo saarayaan, ilaa intaan bay soo saarayaan. Marka iyana khasaare ku jiraan. Halkaana waxa weeye wuxuu noqonayaa consumer burden waxa weeye total ahaan dadkiina waxa weeye shacabkiina khasaare ku jira, ganacsatadina khasaare ku jira. Marka intaana waxa weeye waa loss of welfare ama economic waxa weeye khasaare ku yimi oo dowladdii baa yacni waxa weeye equilibrium-kii ka kaxaysay oo waxa weeye dadkii waxay rabeen intaan inay gataanin, dadkii intaanay ahayd inay gataanin oo waxa weeye waxay rabeen inay gataanin ilaa 5,000 matalan haday tusaaleyn hadino ilaa 5,000 bay rabeen inay gataanin. dadkii ganacsada ahana waxay rabeen inay 5,000 soo saaraan. Marka waa la khasbayo dadkii ganacsada ahana waxa weeye hoos baa intay soo saarayeen waxa weeye hoos looga dhigay, ganacsatadiina waxa weeye intay u baahnaayeen hoos baa looga dhigay. Marka dhaqaalihii baa waxa weeye hoos u dhac ku yimid. Marka laakiin faham ahaan waxa weeye waa inaan fahnaa horta waxa weeye indirect taxation qaabka waxa weeye dawladdu saameyn ugu leedahay suuqa goorta indirect taxation laga hadlayo. Marka qaabkaasi saameynta ugu leedahay. Marka waxaan rajeynaynaa si fiican u fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.